sheegeen in hadii uu rabo inuu dilo uu dhameystiri lahaa eedaysanuhu hadii uu rabo marxuumadda inuu dilo inuu awooday inuu dhammaystiro iyadana asbaab racfaan ma noqon karto oo waa hadal difaac ah haddii uu gubay uu baasihii soo qaatay oo uu ku shubay oo uu guriga ku xiray oo mataqaanaa uu ka tegey oo ay u dhimatay dhammaystirka u hareen ku yahay waaba dhammaystira soo maa waaba dhimataba ilaahu naxariis qodobka 21aad oo qoraalka waxa uu ku sheegay qareenku inaanay dhammaystirayn tiirarka dembiga tiirarka dembiga guddoomiye maxkamadda sharafta leh tiir dembi marka laga hadlaayo waxa uu leeyahay qodob walba tiirar gaaru ah qodobka hadda maxkamadda ay racfaan ka soo qaateen qareenadu tiirarkiisa waxaa ka mid ah inuu jiro ficil ficilkaasna inuu ku talagal yahay ficilka ku talagalka ahna inuu natiijada keeno dilka ah waxaan muran ka taagnayn ficil inuu dhacay oo aysan uu geystay waxaan muran ka taagnayn natiijo inay dhacday oo uu eedaysan uu sabab u yahay doodoodu waxay ku salaysnaa inay natiijadaasi ku talagal ahayn laakiin waxaanu caddaynay maxkamadda ka hor caddaynay natiijadaasina inay ahayd iyo ficilkaasi natiijadaasi ficilka ay natiijadu ka dhalatay inuu ahaa ku talagal ahaa maxkamadda horteedana waa ka caddaynay annagoo isticmaalayna markhaantiyaal iyo marag muujin iyo waxyaaba qaraa'in ku talagalku wuxuu ku qoran yahay dabcan waa dokumentiga soo gudbin ku qoran yahay laakiin ku talagalka meeshaana ku faahfaahinay waa inuu marka ugu horeysa u dagaal dhacay motif waxyaaba wax keenay falkaas falka dilka ah waxbaa keenay falka keenana wuxuu ahaa in la dagaalamay ama la murmay kadib wuu baxay tallaabooyin buu qaaday tallaabooyinkiina waxaa ka dhashay ficil buu sameeyey ficilkiina waxaa ka dhashay natiija ka dhalatay ficilka iyo natiijadaana calaaqada aan ka dhexaysa ama calaaqa sababiya oo bayn alficli waalnatiija waxay ahayd inuu soo baxay shidaal doontay guriga shidaal ma olayn jiinsaarku ma olayn inuu labadii soo qaato soo diyaarsado alaabtiisii kadibna uu ficilkaas u geysto qodobada 4-13 iyo 4-13 ee racsiinta hadal aan lahayn sabab maangal ah ayaa lagu sharaxayaa oo nuxurkiisu ku duraayo xukunka maxkamadda iyo habraacii dhegeysiga maxkamaddu ay soo martay eedaysana sayid cali ama xukunsana sayid cali waxaana ay sheegayaan in xeerlaalintu aysan soo bandhigin culayska cadeymaha taasi waa hadal laakiin marka la leeyahay xeerlaalintu ma soo bandhigin culayska cadeymaha waa inaad raacisaa habka ama sababta ama wixii markaa ka maqnaa ee ay ahayd inay keento maxkamadda horteeda aan la horkeenin cadeymaha soo gudbinay waxay ahaayeen kuwa waafaqsan qodobka 163 iyo 110 ee xeerka habka ciqaab soomaaliyeed sidoo kale qareenku waxa uu sheegay maxkamadda horteeda ka sheegay inaan la soo gudbin wax sawir ah ama wax caddayn ah oo muujinaya dhimashada marxuumadda oo ay ka mid yihiin warqadda cusbitaalka iyo warqadda inay dhimatay marxuumaddu kulligood waa soo gudbinay mudana guddoomiye maxkamaddayna ku jiraan xukunka maxkamaddana waa ku cadiyay markhaantiyaasha iyo marag muujinta ku cadiyihiin kulligoodna maxkamadda galkeedana waa laga helayaa galka qareenkana waa laga helayaa galka xabiiska xeerarleyda guudna waa yaallaa oo wax shaki ku jiro ma ah maxaaba laga garnaqayaa haddii aanba la caddayn qof baa dhintay midda kale marxuumadda allahu naxariistee dacwaddaasi markay socotay meydkeedii baa tallaagad ku jiray maba ahaynba wax dooda ay ka taagan tahay hadda uun ayaa dood ay ka keenay waxaa sidoo kale tomadana guddoomiye qodobka 17aad ku cad inaan la sheegin xukunka maxkamadda aan lagu sheegin asbaabtaasi hadday sax tahay waxay noqonaysaa asbaab loo qaadan karo racfaan oo cayiban qodobka 17aad bay ku qoran tahay maxay sheegayaan waxa ay sheegeen inaan maxkamaddu ama eedda aan lagu soo gudbin xilliga uu falku dhacay iyo meesha uu ka dhacay waa asbaab cayiman oo rasmi ah laakiin
waxaysan akhrin xukunka iyo eeda xafiiska xiraliga guud ee qaranka waxaana laga dhaalacan karaa bogga labaad ee xukunka maxkamadda gobolka banaadir iyo xaashida eeda xafiiska xiraliga guud ee qaranka ayay labaduba ku cadyihiin 26-kii bishii koowaad 2024 degmada Dayniile saasaana ugu qoran qodobka 18-aad waxa ku cad oo ay ku sheegeen qareenadu doodooda afka ah iyo raacsiintaba inaanay maxkamaddu wax sababa soo gudbin. Waxaan gudoomiye 15 sabab oo maangal ah 15 sababood oo maangal ah ayaa maxkamadda gobolka Banaadir la horkeen ee ay ku salaysay xukunkeeda. Waana laga fiirin karaa xukunka maxkamadda qaybta asbaabta ee bogga 29-aad ee xukunka maxkamadda gobolka Banaadir. Maxkamad waa ka fiirin kartaa. Qodobada 19-20 ee raacsiinta qareenada waxa ay sheegeen inaan la soo gudbin cadeymo iyagana. Taasi waxay ku tusinaysaa inaan niyad wanaag jirin oo aan xaqiiq laga wada hadlayn ama aan xaqiiq loo gudbinayn maxkamadda. Mudan ugu doomiye xafiiska xiraliga guud ee qaranka wuxuu soo gudbiyey 22 evidence ya 22 cadeymood soo gudbiyey 22-kaba maxkamaddan la horkeenay maxkamadda al analyze kareysay maxkamadda qiimeysay xukunkaana lagu dhisay. Sidee buu markaa u oran karaa qareenku wax cadeyn ah ama wax marag muujina oo la soo gudbiyey oo xukunka lagu dhisay ma jirto? Arrintaasi waxba kama jiraan, waana arrin aan sax ahayn, sal iyo raadna aan lahayn. Xafiisku wuxuu soo gudbiyey cadeymahaas kulligood waxay wada waafaqsan yihiin qodobada 116-163 ee xeerka haafi ciqaab Soomaaliya ayay wada waafaqsan yihiin, waana cadeymo lagu kalsoonaan karo maxkamadna ay ku dhisi karto xukunkeeda. 12-aad waxaa ku qoran arrin cajiib ah. In baxsashada uu eedaysanuhu baxsaday aan loo nisbayn karin inuu fal dil ah geystay. Shaki kuma jiro inuu falka geystay eedaysanaha. Wuxuu u baxsaday waxa uu sheegay sababta uu baxsaday inay ahayd in deegaankaas ay ku badnaayeen darajada koowaad markii la marayay ama qareenadu u sheegeen dadka ehelka gabadha. Sababtaas sababtaasi mudan ugu doomiyey maxkamadda sharafta leh waxa ay ku saleeyeen wada sababtaas waxa ay ku saleeyeen in deegaanka uu ku badnaayeen ehelada marxuumadda oo cabsaday inaysan waxa uu tagay suuqa xoolaha ma waxa ku badnaa deegaanka dadka ee gabadhu ka soo jeedo miyaa ku badnaa? Su'aal la isweydiin karo wey. Way uu aaday wuxuu isku aamini waayey gobolka Banaadir, waxa uu aaday gobolka Galguduud isagoo fakanaya. Muxuu cararay hadduusan dambiile ahayn? Muxuu warbixin uga dhiibi waayey marxuumadda? Muxuu caawin waayey oo uu ula xiriiri waayey ehelkeedii iyo hay'adihii amniga iyo hay'adihii caafimaadka? Waxaasoo dhan waa su'aalo mudan in la isweydiiyo. Waxaana noqonaysaa sabab maangal ah in uu falkaa geystay sababtoo ah yaa baxsada horta waxa ka baxsada qof fal dambiyeed galay isla markaana ka cabsanaya hay'adaha amniga inay qabtaan la maxkamadeeyo la xiro. Ayaa qof fal dambiyeedka noocaas ah ka cararaya ayaa hay'adaha amniga iyo sharciga ka carara oo fakada. Taasi marka waxay daliil u tahay in eedaysanuhu uu ka carareeyey fal dambiyeed uu geystay. Haddii hadda qareenada la yiraahdo ka jawaaba oo sabab aan taa ahayn oo maadaama markii hore ay sababayeen kama jawaabi karaan mana keeni karaan asbaab kaleto, waana dulucdi dacwadda. Laakiin maadaama ay ka hadleen waxaan ku qasbanahay mudan ugu dambe inaan wax ka dhiraahno aan ka jawaabno. Qodobka 22-aad ee raacsiinta waxaa ku xusan inaan dagaal horey u dhicin. Dabcan waa qodobada soo laabanaya ayaan sheegayay. Mar waxay leeyihiin dagaal baa dhacay, marna waxay leeyihiin gacan ka hadal ma jirin, asbaab racfaanna maba ahaba mana aha
wax muhiim u ah hadda dowrkan la marayo ee 2013 heerka habciqaab Soomaaliyeed. Halkan waxa ku jirta marka qodobkan hal arrin oo muhiim ah oo qareennadu ay raacsiintooda ku soo dareen oo ah in sababta uu eedaysanuhu u gubi waayey qolka jiifka ay tahay in ciyaalku ay ku jireen, ciyaalkana uu ka soo guray. Doodda ayaa waxay ahayd ay qabeen qareennadu in eedaysanuhu qol yar soo gubay isla markaana uu qolka jiifka ugu galay marxuumadda, uu yiri qolkaana soo gubay isla markaana ay qareennadii isla markaana ay marxuumaddii ay ka soo baxday oo soo carartay oo ay qolkii uu soo gubay ee yaraa ay aaday oo isku tuurtay oo ay daqiiqada u dhaxaysay waa siduu ku jawaabay markii la wareysanayay daqiiqada u dhaxaysay. Qareennadu marka qodobka 22-aad waxay ku sheegayaan qolkii jiifka uu lahaa waxaan ka soo saaray marxuumadda si aan u gubo ayaa waxaan ka soo daab waxa uu u daayay sababta u daayay waxa ay tahay maadaama ay ciyaalku jiifeen la gubin. Halkaas waa iska horimaad weeye. Waxa uu ku sababeynayaa qolka inuu u gubi waayeen hadda qareennadu in ciyaalku ugu jireen. Waa qolka jiifka hore aan usoo gudbiyay cadeymihiisa iyo sababtiisa. Xataa haddii uu isagu joogay qolkaas waaba xiraan jiray qolka jiifka iyo qolka fadhiga iyo suurigiisa uu go'aan. Xataa gabadhu ma geli jirin. Madan guddoomiye, waa iska horimaad wixii horey u dhacay. Xukunka waxaa ku cad waxa markhaantiyaasha laga dhigaystay, waxa eedaysanaha laftigiisa laga dhigaystay. Iyo qodobka 22-aad ee qareennada oo ah laba qodob oo totally iska horimanaya. Qareenkuna halkan wuxuu ka sheegay inuu waafaqsan yahay raacsiinta ay soo gudbiyeen, hal qodobna uusan ka taxafudin ama hal qodob oo ka midna uusan ka noqon ee uu ku kalsoon yahay raacsiinta uu soo gudbiyey. Sidee bay markii hore dooddu waxay ahayd maadaama aad marxuumadda ka soo saartay qolka jiifka ay aaday qolkii aad soo gubtay ee hal daqiiqo muddada ay qareennada aad maqashay u dhaxaysay, maxaad u gubi weyday qolkii jiifka? Doodda taagan horta taasi ahayd markii hore, laakiin hadda dood cusub baa ku soo korortay maxkamadda racfaanka oo ah in qolkii jiifka laftirkiisa uu leeyahay wuxuu u gubi waayey eedaysanuhu inay ku jiraan caruurtii inay ku jiraan. Maxkamadduna waa fiirin kartaa qodobkaas. Qodobka 25-aad ayaa waxa ay asbaab racfaan ka dhigeen qareennadu arrin iyaduna aan ahayn wax sharciga waafaqsan, asbaab racfaan oo la qaadan karo aan ahayn, oo ah marxuumaddu lugaheeday ku tagtay cusbitaal. Sharaxaadii markuu sharaxayay qareenkuna wuxuu yidhi ambalaas looma baahan, waa laga maarmay, boliis looma baahan, waa laga maarmay, waalid looma baahan, waa laga maarmay, yaa waalidka u wacaa, marxuumaddu waa gubanaysay, yaa u wacaa ciddii wacan lahayd iyada hadday miyir qabto, iyada oo dalankacaysa oo jirkeedu googo'ay oo timaheeda dhan bannaanka yimaadeen ayay ku dhacday derbiga bannaanka ah ee guriga ka soo horjeeda. Markaasaa dharkii oo dhan ka siibtay. Markaasaa dumar qaraabada ah, dumar ka soo horjeeda qaraabo ma ahayn laakiin daris bay ahayd, dumar ka soo horjeeda ayaa waxay u keeneen maryo iyo waxu keenay meelaha qaarkood ka saareen oo saareen. Kadib bajaaj ka soo guriga ka soo horjeeda ah, waaba emergency-ba, yaa boolis waca, yaa waca ambalaas, ayaa emergency waxaa lagu saaray bajaaj, waxaa lagu geeyay cusbitaalka. Markaasaa ehelkeedii la wacay cusbitaalka loogu yimid. Arrintaasi marka arrin asbaab racfaan horta totally noqon karta ma aha, laakiin maadaama ay soo gudbiyeen qareennadu waxaanu ku waajib nagu ah inaanu ka jawaabno oo aan maxkamadda sharaftan aan la wadaagno maadaama ay maxkamaddu ay intaas muhiim u tahay. Qodobka 26-aad madan guddoomiye, qodobka 26-aad waxa lagu soo celinayaa arrintii moobilka. Maxaa moobilka daba dhigay bay leeyihiin oo ay u haysataa? Miyay ku shaqayn jirtay? Miyay arrimahaas oo dhan maxkamaddu iyada ka daalacan doonta markhaantiyaasha warbixintoodii iyo raacsiinta ama jawaabta aan soo gudbinay waa arrin personal ah oo gaar u ah marxuumadda arrimaheeda iyo telefoonadeeda iyo waxeeda maxay u sheetay? Maxay u sidan weyday waxeeda iyadaa iska lahayd, iyadaa isticmaalaysay? Marka waa ka gudbayaa qodobkaasna. Qodobka 27-aad
waxaa lagu sheegay inaysan suurtagal ahayn in haddiiba uu qolka qof ku jiray markii uu gubayay ahaa aysan suurtagal ahayn in laga badbaado ahaa guud qaranku isagoo soo gudbinaya oo cuskanaya asbaabahaas iyo jawaab celinta uu soo gudbiyey maxkamadda wuxuu maxkamadda sharafta leh ka codsanayaa kow saddex qodob. Qodobka koowaad waxa weeye inay diiddo racfaanka qareennada xalan ee loo fiim ee sumadiisu tahay ha la fa 81/2024 inay diiddo ee ku taariikhaysan 28-kii bisha 3-aad 2024 ujeedkiisuna ahaa racfaan lid ku ah xukunka maxkamadda gobolka Banaadir ee sumadiisu tahay ma/ga/ba/da/la/147/2024 ee ba'axada 120/2024 ee soo baxay 6-dii bisha 3-aad 2024 totali inay racfaankaas ay soo qaateen ay diiddo. Labo, in maxkamadda gobolka Banaadir ay aqbasho jawaab celinta xafiiska xeeraalyaha guud ee qaranka ee sumadeedu ku xusan tahay raacsiinta ama jawaab celinta aan soo gudbinay inay aqbasho. Saddex, inay ayido xukunka maxkamadda gobolka Banaadir ee aan sumadiisa soo sheegay ee ku taariikhaysan 6-dii bisha 3-aad 2024 kana soo baxay maxkamadda gobolka Banaadir inay xukunkaana ayido. Intaasaan ku soo koobayaa. Maxkamaddu waa mahadsantahay. Waa mahadsanahay xeeraaliyaxaye. Maxkamaddu markay dhegaysatay asbaabtii rafcaanka ay soo gudbiyeen qareennada eedaysan ee Sayid Cali Macalin Daa'uud iyo jawaab celinta uu ka bixiyey dacwadoogaha ku matalayay dacwadan xafiiska xeeraaliyaha guud si waafaqsan qodobka 231(1)(1) ee xeerka habka ciqaabta, maxkamaddu waxa ay ka soo gaangaari doontaa asbaabta uu soo jeediyeen qareennada difaaca eedaysanaha iyo jawaab celinta uu ka bixiyey xafiiska xeeraaliyaha guud, waxayna dacwada u sameymudeyn doontaa sida uu ugu suurtagalsan. Fadhigii maanta oo ay maxkamaddu ku dhegaysatay asbaabta rafcaan qaadashada, intaas ayuu noogu egyahay. Fadhiga kalena maxkamadda ayaa soo mudeyn doonto. Maxkamaddu waa inay u xiran tahay. Asalaamu calaykum.